بسم الله الحمد لله أصحابتي إذا شرفت لسو دوغادة ما أنت كسو دوغادة شنال كيغا ما أنت وحيني وضع على بيه ما أرتاي دوغا هجاجيني لهاي باب رمكا أو مسبسة قبيلتك أما شاور كان هو بسو قرنا أما دوشكا إن هالكا وحان كويس إن عدا ودي إن ما أرتاي لوغونا يمشنتا إن بيها وضو أما قعمها مشنتا قعمها لغودا قضو ee luu saqata mish intaas markay ka fariisato oo biyaha maaragtay ay ku bax waayaan oo aragtay inay ka dib qabto biyahaada inay soconeynin oo weysada weysatay amar walba ay taagan tahay marka daawadaas ayaa soo gadanaysa waad ku shubaysa biyo kulul ayaa dusha ka sii ooga sii shubaysa kadibna sidaas ay kaaga go'day wax dambo istaagaya mala mar walba markaad ku aragto soo gado دش كان والله استعمالها معناها مسقشة من شقابيس أيضا والله استعمالها قيب تبيها قادة أو مارك تباب كعلى غشبة أيضا والله فرا والغشبة بيقول أيا لغسي كرفرا كدي من السيدة سي وحي مارك تاي إن وسق أو كعجلي لي أي هل كاسي كعجة دمان أيان إن ما أنت وحلا وقيب أيان يتسايا إن سيدة وشاور كلو دقا الله نظيف سدا een oo ma aragtaa ee meesha cad clean nooga dhiga maanta waxay ku socotaa dalabka cleaninga shaawarka iyo ma aragtaa musqusha loo yaqaan bathroomka labadaas ayaan maanta tirtireyna oo hagaajineyna oo cleaning ka soo sameeyneyna marka ila socda asxaabteyda sharafta badan ila socda shaawarkan hadda waa u jeediin ma ahan kan fadho waa kan taagan marka laba shaawar waaye labada shaawar ma aragtaa lagu kala qodoomi ani had ma haysti kan kale oo fadhiga oo maar iska cad ma haysti kan taagan ayaan haystaa marka kan taagan dhib waa lagu dhib qabaa dad badan is weydiiyey isbaylka dhadheer oo ma aragtaa muraayadaha lagu dhib qabaa ma aragtaa wasaqa maba ka baxayaa la dhahay wax walba haddaan ku dhaqno cleaning ma noo noqonayo nooma nuuraayo laiskamaba dhex arkayaa la dhahay marka dhibaa naga haystaa inaga soo caaba adaa garanaysa marka aniga sidaan u samaysto ayaan ii soo bandhigaya marka koo waxaan ka bilaabayaa meesha maaragtay gacmaha lagu dhaqdo buufi sidaas aan ku buufinayana waxaa waaye labada qeybba saddexda waa isticmaalaynaa waxay ka reebanta ma lahan waa musqusha lagu maaragtaa oo musqusha lagu fadhiisto iyo maaragtaa tan gacmaha lagu dhaqdo weysada iyo shaawarka lagu qabiisto in saddexdaas waan ku nadiifsanaynaa marka hadda waan ku buufiyey kabacdi waan ku turkeynaya macnaha waan ku qalajinayaa macnaha siday u qaadato wixii wasaqna ooga baqo mar walba waa inaa haysataa istiraasho nadiifa oo maaragtaa qalaal ah oo istiraasho aan gogo-eynin oo dab iyo wax kaaga halaabeynin halkaa tirtirayso sideeda kusoo baxa halka aan hadda rugaayona waxaa waaye duldoleelo yaryar oo wasaqa galaan marka la weysa qaadanayo gacmaha la meeranayo wejiga lagu dhaqanayo waxa adiga kaasoo go-obaa maaragtaa galaa marka waa inaad meelaha dulduleelaha waxaa u qaadato kan buraashka ilkaha lagu cadaysto haddaad haysanina inaad maaragtaa wax lee samayso oo uga soo bixiso maasha allah tabaarakallah hadisaana usoo dhaqaayo waa ujeediin tan markaan bogana waxaan maaragtaa aan ku xijin doonaa waxaan ku xijin doonaa maaragtaa musqusha lagu fariisanayo waa nadiifinayaa shaawarkan ku xijinayaa marka waxyaalo badan ayaan tusayaa sida hadda kan oo kale wax badan ayuu maaragtaa ka arki doontiin quruxdiisa hadda waan ku buufiyey waa kii maaragtaa musqushii waa kaasaa waa ujeediin haddana waa marinaynaa marada ha ahaato tii aan kusoo tirtiray mooyaantu kale nooceedaa soo qaadan maryaha waa hal nooc marka waa iskula jiraan afar xabo oo isku nooca waaye marka waa isla guduud marka tan markay sii qoydo waan sii dhigayaa tan qalalan ayaan soo qaadan waayo iyadoo nadiif een haddaan soo qaado halkii aan sii nadiifinaya iga sii halaabaysaa marka mar walba inaa maryaha bedelato waayo maryahana waa la gadaa 20 karoon ayaaba la siiyaa ayagoo badan marka soo gado xabadba xabad oo isticmaala dhowna maaragtaa dhaq ee war marka ku qalalaana meel dhigo maasha allah ku dhahaysay kusoo bixiday waa ujeediin hadduu kor oo dhan aan ka nadiifiyey gudihii ayaa ii dhiman gudihii ayaa ii dhiman insha allah waa ujeedin hadda waan feeday
saddex qaybta waa qaybta horeysa, saddexda camal ay leedahay, tanta waa kasii hooseysa, tu kalena waa tan ugu fadhiisanaya. Marka hadda saana ugu buufinaya, waan soo nadiifinaya ani musqulaha iyo shaawarka, wiigiba saddex jeer ama labo jeer waaba nadiifiyaa, siday wasaqoobin hadhowti ay maaragtay ii rafaadinno dhib ii rafaadaan aan kala kulmin. Mar walba martiyaa ku imaani kartaa, musqushaa loo baahani karaa, caruuraa qabtaa, rafaad silcaan ku dhahay. Haweenka haddaa saan u nadiifiyo oon daawadeeda ku shubo oon cafisadeeda ku dhejiyo oo saan ooga shaqeeyo kor iyo hoosba, wax ii dhiman ma laha. Salaadii anoo fireeshaa soo kacaya, quraacdeeda olmaha ooga bilaabanaya, wax ii dhimanba ma laha. Marka haweenki lee shaqeystaa, shaqa hooyo ciyaalaa la dhaha, ma fahanteen? Hooyada ciyaalka haysato waa inay haweenka shaqeysataa, hadday shaqeysan wayaa u maqanhaya. Marka hadda daawadii kolorinka ayaan soo qaaday, musqusha geeska ayaa uga soo shubeysaa, wareegaas dhana kusoo shubeysaa. Intan maaragtay dhow soo titirinaya, soo nadiifsanaya, ayaan ku daboolayaa, waxay iga caawineysaa. Waxyaalaha bakteriyada dhan ayay dilaysaa, waa inaad ku haysaa muddo 30 daqiiqada. Intaan wax soo titirinayo waan dabooleysaa. Markaad daboosho, alaabtaadii kale waxaadii kale ayaa sii titirinaysaa. Intay maaragtay waxaa sii titirinaysa, waxay cuneysaa bakteriyadii, wixii ay wasaqdii ayay cuneysaa. Innaba caadi maanaan ku dhahay, kolorinta waa ujeedii, noocaas ayaan aan mar walba isticmaalaa caagada buluugta. Wax badan ayay maaragtay iga caawisaa. Haddana waxaan soo noqonaynaa inaan maaragtay aan samaysano shaawarka, inaan dhaqno kor iyo hoosaba, isbaayalka inuu nadiif ku noqdo. Haddaad rabto, marka hore biyo ku shub, biyaha markay ka daataan kadib saabuunta ku shub. Markaa saabuunta ku shubta, u qaado istiraashaha, marka rug waxba maaragtay ha isticmaalin xoog, adoo xoog isticmaala waa isbaayalka uu jabi karaa. Inuu isbaayalo adeeg iyo spiler maaragtay aad u adkeyna jiraan, kuwa qaar iska dilaacayaan oo halmar ay rufdhayaan, kuwa qaarna waa sidaa rabta u xuuqi karta. Spilerkana iska ilaali, gloofna gacmaha gasho mar walba, gloofaha gasho, tirtir marka nadiif ka dhig. Meesha cadaaba ugu daranayo dumarka ma iweydiiyaan xidhaana, kiliiniga dhexda cad oo lagu istaagayo oo wax wasaq walba oo qaadanaysa, sideeba uu kiliinig cadiinka lagu aadaa. Marka cadiinkan waa inaa laga taxtiraa adii, markii laba maal hadii lagu qabaysto gal soo tirtir, waayo cadiinka aad uma dhaqmaayo haddii aan ka daba shaqeynin. Mar hadduu wax kaaga dhagose oga bixiso waa rafaad iyo silac. Marka ujeediin hadda waan tirtirayaa, cadiinka ayaan ka bilaabay, isbaylaha waa ii dambeynayaan, kor waan kasoo tirtiray isbaylka, gudaha ma ii dhiman. Kul waa soo tirtirayaa, nadiif ayaan kasoo dhigayaa. Hadda anigu biyo leh ku shubay, mar horeen biyo kusii shubtay, biyihii markay ka qalaleen ayaan qabsanayaa saabuunta. Saabuunta ku shubanayaa, waa ujeedinsaa u nadiifinayo, meelna hadhaaf inaan ku dhehe kor hoos, inaan rabtaa la rabaa nuur calaa meesha inuu noqdaa la rabaa, ma fahanteen? Halkaas hadda gacan ma marinayo, waa meesha ay biyaha ka wado, ay maaragtay biyaha lagu qabaysta ay dhugdo. Mar walbana wasaq badan ayaa galaa, waa inaa mar walba ka taxatirtaa. Aniga hadda mar walba waan dhaqaa, ujeedinta nadiif waayo, wax sii galo ma lahan. Haddii maaragtay lagu qabaysta xataa waxba badan may aruursanin, halkaa waxay aruursataa wasaqa badan ee mar walba jirka bini'aadamka soo go'ay aruursataa. Marka iska taxadar mar walba, bakteriyada badan hadda mashquulaha ay ka dhalataa, baraambara iska imaani kartaa, wax walba iska imaani karaa. Hadhihin maxaan jooga America, Yurub aan jooga, Australia aan jooga, Canada aan jooga, hadhihin Soomaali ma jooga, hadhihin Soomaali kale baraambara ma qabto, meel walba ay qabtaa. Haddii bakteriya oo musqushaada ka badato oo maaragtaa wax badan ayaa ka dhalani karaa, cayayaan badanaa ka dhalani karaa. Marka musqushaada nadiifa ku ahaato mar walba, musqusha ama single ahaa ama way ciyaal wada hoosata ahaa, wax walba ahaa, waan ku dhahay musqushaada clean, khaasatan qaybta lagu qabaysto waa inaad iska, waayo markaad qabaysanayso waxa kasoo go aduu ku raaco jirkaada, cashi badanaa qaadaysaa, cuncun badanaa qaadaysaa, wax walba qaadaysaa. Haddaba waxaan marayaa, hadal badan ayaan igu daalinin, hadda waxaan marayaa qaybta maaragtay gacanta la qaabto oo biyaha shubto oo lagu qabaysto, ayada dhan waa ku shubaysaa. Xirigaas waa inaad si fiican iskaaga nadiifisaa, waayo laalaaba tiin badan oo bakteriyada gasho qabaa. Marka waa inaad si fiican saa u rugto, saasuu nuur u noqdo.
وجد إنها حرب إساس وقصنا هذه البياش اللي لقينا عندنا وجد إن البياش نظيفين هنا يقوم كيس دارت ما شاء الله كل هاي كعنتها سنو يسبك عن سكاجة نظيف سمر والبقع معها على وقص ذا بيا لغشبتها أيضا أشخاص نحكري وح والبان كل هاي كر يوس نور كسور لمركا سيدي كسور بحضن واو أركدونا وروح ذا أي كسور بحضن وانيتو سايا ilsaada hadaan ma aragtay channelkan aad ka heshaan waxyaalaha soo dhigo subscribe igu sameey fadlan and share na si gaarsiin saaxiibihiin moogan and like iyo comment igina taladiina iyo taladiina hoos igu soo qora su'aal hadaad ka qabtaan and hoos igu soo qora hadaa ku qancin iyo hadaa ku qancadana hoos la igu soo qor waxa ma aragtay fikradaada any walba fikradiisa waa u gooni marka waxaan qaldan hadaad aragtiin hoos igu soo qoray taladeena waa inaan qaataay en hadda saasa u soo sameeyay waan ka furay waa u jeedin meesha biya wadeysa waayo waxyaalaha saabuunta inta kusoo go'do xarba inaan isii gasho hawada isii qaadato sida hadhow u shiirin musqusha marka dhaqdo haday ka shiirto cilad leey jirtaa ama ciladaha ahaato biyaha tan wado ama cilad kale ha ahaato oo biyaha meesha biyaha ka imaadaan cilad kale ay jirtaa inaad ku noqoto waayo oo soo maartay soo ogaato xaaladii musqushaada ur u keenayso marka hadaan taas saan u dhaqdo aad maartaa nadiif ay saan u noqoto ay mar walba shiirto waa inaa ogsoono wax la jiraa marka hada fiirisay kliniga ay u noqoto muraayadan waa la iska dhacarkaa soo mujeedin hada leerka ayaa laga dhacarkaa marka waxa la rabaa shaawarkaada inuu sidan noqdo clean inuu sidan ahaado oo iska dhaqaqo qofkii maanta soo galo shaawarkan uu qancinaya maasha Allah maxaa ku sameeyay aniga saan oo ma noqday aduulay waa laga masiiraya laakiin haddii shaawarkaada noqdo shaawar waxa saaran aya qofkii galo wax soo cararay oo meesha meel lagu karo ma aha hadii lagu dhaho marka adey ku noqonaysa sharaf dhac iyo sharaf xumo ay ku noqonaysa taariikhna way ku noqonaysa marka dumaro kadib feeri jignaado taladeeda qaato musqulaha iska nadiifiyo maaragtaaye weliba qaybta mara qabeyskana aad ugu dadaal haddaad garanaynina iga baro nin walbo barashadu soo barto inuu soo bandhigo waaye marka aniga hadda guryaha ee gurigayan ku jiro 10 qol ayuu ku kooban yahay marka maalin walba maaragta hal mar ma soo wala dhigi karo waayo qof bini aadan ahay oo ciyaal ay haysataan ahay ma maaragta hal mar ma soo wala bandhigi kari marka hadda dalabkii u horeeyay liiga socodsaday bathroomku ku bilaawday marka guriyaha kalena insha Allah marba ayaa miis ku saaya walaa muhiimadda ayaa ka soo qaadanay doona guriga kan iska soo dhigay qaybta muhiimadda hadda tan waa muhiim qof aan garanaynina baranaya hadda adi garanayso oo ogaato oo garanayso gurigaan ku sameen jirtay qof kale oo garanayna oo laga yaabo ka seeso share u sii dhasi garsi qofka waxaa laga yaabaa inuu ka helo inuu wax walba ka barto idinkii soo duceeyay adiguna kuu duce waayo adaa u gudbisay kuugu ogeyn soo maaha adna ducaa helaysa adna ducaa helayaa marka usii gudbisiiyo walaalahaada firiga ayaa u tihiin insha allah haddana waxaan soo qaadanay maaragta buraashka oo maaragta marka musqusha ka wasaqowdo lao colorin ayaan kusoo shubay waa haddana biyo kulub ayaan ku shubayaa si bakteriyada uga dhimato wax kale kuma taabanayo waan la dhigayaa caawoo dhan way qaadanaysaa insha allah marka saa iila socda markaan laba waaye laba ay qabtaa qofna hal uu qabaa qofna laba uu qabaa marka ila socda insha allah yaraa lahaa marka sadaas baan u nadiifiyay hadda waa u jeedin marada aan dhigtayna waxaan ka reebanayaa biyaha didinka ee daadanayaan adama wax dhaqaa inay dhulka iga daataan oo toona iska ilaali dhulkaaga uu maaragtay dhagax camal u yahay sidii kii camal iska ilaali inaad ku baxdo meesha ku jirto ee musqulaha dhaqaaya oo jabniina aad dhaqaa marka kamara walbaba kaba inaad xirata caage oo caagaasna ku xajinaayo waa inaad xirataa marka saasaa usoo nadiifiyay hadda tan saasaa udhaqaysaa waad ku daynaysa aad biyaha ugu sii shubaysa waxyar abur kaykeeto ka daadinaysa iyadoo sii qabto shiirkeeda maaragta urinaysa waad ku dabooleysaa waayo cawada dhan markay ku barido biri salaada fresh ay maaragta koombadaas ay noqonaysaa maasha allah marka saanaa u nadiifine hadda waan bilin qaybtan maxaa noo haray marka
marka laba jeer ayba waa ku noqonaynaaye hadda musbushi aan maaragtay aan ka maqnay 30 daqiiqo aan maaragtay aan ku laabanaynaa oo aan marka hore hadda aan ku shubay kaloriintii aan ku daboolay aan ka tagay waaye waa ku soo laabanayaa alaabta kale xagga dhiganayaa waa ku soo laabanayaa markaan ku soo laabto hadda meeshaas u jeedin waa dhagaxii iga daatay ee dhulkii markuu iiga daatay kolorinta iiga ay daadatay marka waa inaan kabaha arkaystaa sidaan maar ugu jujabina dhowdiyaan dhaqaayaa nadiifinayaa marka hadda waxaa imaatay maxaan maaragtaaye nadiifinayaa kolorinteedii haruubinayaa haddana waxaan ku laabanayaa mar labaad musqusha fadhiga musqusha ayaan ku laabanayaa waa inaan maaragtaaye nadiifiyaa aan xooqaa kor iyo hoosba kow laakiin waxaa inaan waa hilmaamay waxaan ku bilaabayaa inaan ku shubto shaawarka maaragtay daawadii ii goynaysay biyaha inay wado ii goynaysay oo iga caawinaysay biyaha marka lagu qabaysto mar walba inay iga socdaan oo wasaqa iga baxo banaanka iga aado mar walba inay nadiifi ahaataa oo maarag wasaq iyo shiirkan ay iga ilaalisaa daawadan aad bay u mihim tahay mar walba oo daawadan ama kolorinta ama musqul aaba dhaqayso horta sangeliska iyo kaa maqnaanin maaragtaaye maxaasanka la gashado urta iyo waxaa qaado kaa reebo aan ka wadaa waxaa iska hilmaamin waayo daawooyinka khatar badan ayay leeyihiin haddaa uurto iska ilaali haddaa walacto iska ilaali hadda oo umultuna iska ilaali inaad maaragtay daawooyinka isticmaasho dib badan ayay ku keeni karaan xasaasad haddaa qabto iska ilaali galoofyahaad adkayso sankaada adkayso maryahaada waxaan ku dhegshag siisa yaa maaragtaaye gabadha waxay noo sheegtaan sameeyey anigana dhibaa ka qaadaya hadadihii marka haddaa uurtuna haba isku samaynaa dhihi lahay oo maaragtay qof kale oo ku caawiyo raadso waayo taagnidaasi saasi saasaaba dhib kuu keenaysa marka waakaasa hadde marka aan maaragtay aan dhaqay kadib waa raacinayaa macnaha muraayadihii aan tirtiray aan hagaajiyay aan raacinayaa biyo ayaan ku shubayaa nadiif ayaan ka dhigayaa hadda dhulkii ayaan ku shubay maaragtay iyo shaabarkii maaragta markaan kusoo shubay dhulkii iyo musqushi korebo kor iyo hoosa musqusha uga soo shubaya ujeedin waa soo nadiifinayaa da dhulkan marka hadda sidan oo kale markii dhagax uu ku yugo oo maaragtay dhulkaaba dhul dhagaxa uu noqdo maxaa sameynaya mar biyaaba ku shushubtee waa lagu jujubaa maxaa sameynaya geed lagu soo xooqbaa jiraa oo biyaha dhan soo aruuriyo oo hal meel keeno oo maaragtay biyaha kaa dhamaado hadda shaabarka hoostiisa shabag yar ayaa ku jira oo biyaha wadaayo kan gudaha ugu jiro kubaa kasii hoosee halkaas ay biyaha ku aruurayaan buu iyaga aruuraayaa wax biyo la dhahaaya ma imaanaa markaa shaabarka usoo qabeeyo saabuunaa mariyay ileena waa usoo qabeynaa markaa usoo qabeeyo wixii biyihii iyo dhulkii biyahan ku shubay saabuun yaraa saas ku dhahayaa waa soo xuuqaya waa ka ujeediin ushaa dheer afkeeda ku wadataa wax yaroo nunugul oo biyaha dhan soo xuuqaayo biyaha dhan wuu soo wadaayaa hal meel uu keenaya biyihiin way kaa dhamaanayaan wax yaroo maaragtaa waxaa soo harharayaa oo la inaad maaragta aad tirtirto ubaahan tirtirle ubaahan tahay mooya wax weyn maah marka markaasaan usoo xuuqo maaragtay biyaha aan ka dhameeyo waxyaalaha yayarna waxaan usoo qaadanaa istiraashahaasa usha ku daba xiran waan soo titirayaa waan soo nadiifinayaa musqusheeda waa maaragtaaye dabal musqusha shaabarkana way leedahay musqusha fadhigana way leedahay qeybta ilmaha xafaayadaha iyo wax looga bedelo iyo maaragtaaye na way leedahay mar baa soo geli doonaa iyadana gabar baa telefoon iga soo wacday oo dhahda qeybta ilmaha ciyaalka maara babyyaasha alaabta xafaayadda meesha la saartay iyo sidii loo isticmaalo soo geli facebooka marka waan soo gelin doonaa iyadana taas laakiin waxaa ka horreysaa horta nadaafadda musqusha waan tirtiraya waa ujeediin hadda biyihii aad arkayseen hadda waa eber waa ujeediin wax biyo la dhahay meesha hadda la saarna sidaas baaba iigu qalasho musqusha la soo galo sidaas inay qalaal ahaataa fiican oo qof bini aadan musqushaada dhib uu keenin oo inta lugta la baxdo dhagaxaas ay ku dhicin xalkaasna xaaqina ii yaala waxyaalaha yayaroo maaragtaa qashinka igu xagga go-ay oo soo xero ayaan ku xaaqaya banaanka ayaan geynaya marka waa ujeedin hadda saa usoo nadiifiyey qolka ayaa weyn saas awgeed hadda wixii maaragtaa ilmihii caruurta wixii ii yaala
meelo dhan banaanka u saaray maadaama aan nadiifinayo. Marka waan soo nadiifinayaa aqal badan iyo nigu daalin daawasho wacan. Markaan soo nadiifiyo kadib ayaan maaragtay musqusha imaanayaa, musqusha ayaan dhaqayaa, waxaan ku dhajinayaa carfisadii loogu talagalay musqusha inay mar walba ka caawiso ugtii qofka marku galo musqusha. Kadib uu kasoo baxo maaragtay maaragtay waa inay carabtaa, carabta maxaa u keenayaa waayo horta waa ujeedin hadda inaan feeday waxaaba ujeedin kiliinkay noqotay. Wixii waxay isku bedeshay biyo iyo yar iyo awr. Marka waa inaad kusoo xooqdaa saalmadayna gudaha, waa inaad gelisaa maxaa dhihi jiray buraashka, waa inaad soo xooqdaa halkaas ayay maaragtay madow iyo wax ay ka yeelan. Waa inaad kusoo xooqdaa aad oga soo dhigtaa qurux dhexdaas inay saa u cadaataa la rabaa. Marka saas yeesho biyaha ayaa furaysaa marka siday u qaaddo saabuunta iyo waxa ay gudaha u gelisay usii carfato, carafa ay noqoto. Marka carafta kalixi ku daynaynay maxaa ku samayn rabnaa? Marka waxaan tusayaa marka daawada lagu dhajisto adiga saddex jeer ayaa isticmaali kartaa. Waxaan kasoo bixiyay 30 koron, saddex jeer ayaa ku dhajisanaysaa badhin camal waayo waa ku dhajisanaysaa. Bis hadda fir shaabarkiisu kusoo baxay, qurux maahano waa kaasaan dhahay had shaabarkii waa usoo qabeey saabuuntiisu ismaka mariyey waxoogaa u joogay waan soo dhaqay waan soo qabeeyey waan soo raaciyey kor iyo hoos kliinka ayaan kasoo daawadii ayaan ku shubay, daawadii goynaysa biyaha ayaan ku shubay, wax walbaan ku shubay, saas bay kusoo baxday. Hadda dhaxday waa ujeediin caddiin inay tahay, geesaha waa ujeediin, mishinta qabeyska waa ujeediin. Hadda maxaa ka qaldan? Qofkii bini aadan oo soo galo ma qancinaysaa? Haa oo mee su-aasha nig jawaabta nigala rabaa. Marka maxaa ku xigaa musqushii gacmaha lagu dhaqanayay waa ujeediin ayadana. Marka ayadana waxaan ku goyni doonaa tan maaragta aan ku gooyay shaawarka aan ku gooyay ayo ayadana ku goyni doonaa insha allah daawasho wacan. Waa taasaa hadda tan aan ii sheegaayay dug ay waaye dug alaaqii dug ayaa la dhahaa, waa fresh aya fresh waaye adi ay lamid tahay, laakiin tan baa ka adag oo waa lagu dhajiyaa. Tan aya freshta waa lagu buufiyaa, laakiin tan waa lagu dhajiyaa iyadoo ka casriyeysan waaye. Marka musqusha ayaa dhexda looga dhajiyaa, mar walba qofka kaco biyaha furo waxay haysataa xaraf iyo xuruuf ayay wadataa. Markay biyaha ku dhacaan waxyaalaha wax yar ayaa baxaya oo awr camal oo saabuune xuruuf ayay wadataa. Waxaasi waxay ka caawinaysaa urta musqusha kasoo baxaysa ayay qofka ka caawinaysaa. Waa ujeedin halkaas ayay kasoo riixaysaa. Number one, number two ayaan geeyay badhinka. Badhinkaas ayaan tuujinayaa, dhexda ayaan oga beegayaa, waa ku dhajinayaa macnaha sas lay ogu dhajinaysaa. Xoog haddaa ogu riixdo wax kulli saddex jeer hataa ma isticmaalaysa, hal maray kaaga dhammaanaysaa. Marka ani intaas ayaan dhag oga sistay, laba mar kale ayaa chance haystaa, waan daboolanayaa, meel ayaan dhiganayaa, mana iga halaabaysa. Saddex jeer ayaa isticmaali kartaa haddii maaragta musqushaaday nadiif aba ka dhigtay, ma baahnid inay maaragtay hal mar ay kuwala dejisato, ugalaga goosani kartaa, waa dhaqaalaysani kartaa waxaada. Marka hadda meel ayaan dhiganayaa, maxaa isoo haray? Waxay isoo haray inaan nitusaqo siday maar biyaha uwadeysa ujeedin kasasula dhaw ma ka dhay maaragta kama buqaysa halkeedii ilay ka dhamaanayso saabuuntaas ma halkeedii lay maaragta hooleysaa. Marka waa kaasaa hadda waan soo hagaajiyay maaragta alaabtoodii maaragta lugaha maaragta lagu titirinayay ayaan